iyadoo dhalinyarada ku dhaqan Soomaaliland inta badan ay ka cawdaan shaqalaan baahsan oo ka jirta dalka ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro ayaga ka shaqeysta qodista xabaalaha ama qabuuraha waxana warbixintan inoogu diyaariyay wariyaha Cumar Serbia halkan aad arkaysan waa qabuuro ku yaala waqooyi bari ee magaalada Hargeysa waxana loo yaqaan xabaalaha naasa hablood tanina waa buurta naasa hablood ee xabaalahan lagu magacdaray waqtigu waa subax hore waxaan ka baxay magaalada Hargeysa waxaan gaari goobtay xabaalahan ku yaalan halkaas oo balan kula laha Ibrahim Ahmed oo isaga hal maalin ka hor aan halkaas ku kulanay Ibrahim oo 30 jir ahi waxa uu degan yahay meel ilaa 100 talaabo dhanka wuqooyi ka xigta xabaalahan naasa hablood halkaas uu kula nool yahay xaaskiisa iyo caruur u dhalay Ibrahim hadda waxa uu ka soo baxay guriga isagoo markaas u soo diyaar garoobay shaqo maalmeedkiisa waxaan isku soo raacnay dhanka shaqadiisa iyadoo markaas uu cadceeduna soo baxaysay Ibrahim waxa uu 3 sano ka shaqeynayay qodista xabaalaha taas oo uu ka soo saaro nolol maalmeedka ay qootaan isaga iyo qoyskiisu shaqadana uu dadkan shaqeynaa Ilaahay dirtiyo waxaan seenno qaadana saadraantid baahid dad kale oo qabo ma noqonno nin xasla batay goor dhow gurigi in soo aragno ka nimid bal noloshaada sidee ugu filan tahay ibi kula tahay in qodistan xabaalo nolosheeda ma saariftoon kara la xafada ya beeligu ma noqon Ibrahim ayaa sheegay inay diyaariyaan isaga iyo kooxay saaxiibay yihiin oo subaxaasi wali soo shaqo tagin laba xabaalood maalintiiba taas oo ku saleeyay inay jiraan dad badan oo hadda lagu aaso xabaalahan inaas hablood balse intii halkaasii joogay indhahaygu ma qabannin cid markaasi Ibrahim uu ka iibinayay xabaalo u diyaarsana ku dhawaad 30 dhalinyaro ah oo ka kala yimaada qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa u soo shaqo taga xabaalahan sida uu Ibrahim ii sheegay mana jirto wax ashuur oo laga qaado kooxdan xabaalaha qoda iyadoo iqaabka uu yibiyaana ay ku xiran tahay qofka iyo sida isku fahmaan ehelada dadka lagu aasayo halkani aan tan u murun baan qod karaa leeyahay kelmad kama la shaqeeyo salaan la saddex u badne iyo laba iyo shakhsi inta bajoorta laban ku wadna sida lacagtu kala qabsatay qad faber baan qabsana salaaxan 300 kala qaatay 3 qofna wati 300 loo qaadana 300 waan kartay in bal nolosha dhalinyarada halkan xabaala ka qota noloshooda maxaad ka qasareed bal ii sawir noloshooda noloshooda waa in Yesus ku dhiga kartidiis qaar wax dhigta qaar wax dhigan fikradda bulshada inteeda kala ka qabto xabaal qodayaasha ayaa ah mid ka durugsan sida uu Ibrahim ii sheegay macnaha dhabta ay leedahay shaqadan qodista xabaaluhu waxaana Ibrahim Xuseen ay la mid tahay shaqooyinka ay qabtaan bulshada inteeda kale Ibrahim waxa uu markale ka hadlayaa qaabka ay u qodaan xabaalaha iyo sida ay ula shaqeeyaan dadka xabaashani ka iibsada doodana yar bal gooyay xagaayl kana waa 2 mitir joogno on gudayna ah saasan ku dhamaystaan waxa uu leedahay gooyo dhamaad markaa dhamaan dhagaxyo xasal kala mumkin sano waa maaranta cid adag haa xalan diyaariyey maanta noo mistire markaas ka ii beediyaar u tahay in ka dhiman tahay markuu tiro laad maan baa siisay magaca xad mudan dhawashada si badan markan xabaasha diyaarsan dadka ka iibsadaan miyad ka caawisan ilaa aasitaanka mise idinku waxa kaga dhantahay marka xabaasha iibsan ilaa eel ilaa aasitaan ka caawina waxaan alaab helino wax kale alaabtana soo qaadanno wax heliya ciidana iyaga gurugta dadku qiimaha ku qodan xabaasha Ibrahim iyo saaxiibadii ayaa dhan 300 oo shilinka Soomaaliland ah oo u dhiganta ilaa $50 ka Mareykanka ah walaa uu sheegay Ibrahim inay dadka danyarta u sameeyaan qiimo dhimis Cumar Serbia Somali Channel Hargeysa